weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii abaalmariye. Waxaan idiin soo bandhigaynaa su-aalaha toddobaadka. Waxaan rajaynaynaa in si saxa looga soo jawaabo su-aalaha toddobaadkan. Sida caadada noo ahayd, waxay isugu jiraan su-aalo diiniya iyo su-aalo la xiriira adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waa su-aal diiniya, waxayna ka kooban tahay saddex qayb. Waxaa sheegtaa boqorkii ugu horreeyey ee faraacinada ka tirsan ee Islaama. Waxaa sheegtaa boqorkii ugu horreeyey ee faraacinada ka tirsan ee Islaama. Qaybta labaad ee su-aasha, taariikhda Islaamka. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee seeftiisa gasha kala baxa taariikhda Islaamka. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee seeftiisa gasha kala baxa taariikhda Islaamka. Qaybta saddexaad ee su-aasha waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee diinta dadka ugu yeera. Su-aasha labaad ee barnaamijka abaalmariya waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaad sheegtaa macaamiil haddii aad tagto goob ganacsi oo u dhagan yahay emergency number, islamar ahaantaana aad doonaysa inaad u tuurto nus dollar. Habraaca fudud ee la maro markaad u tuurayso nus dollarka. Aan dib ugu celiyo. Waxaad sheegtaa macaamiil markii aad tagto goob ganacsi taasoo laga isticmaalayo emergency number, islamar ahaantaana aad doonaysa inaad u tuurto nus dollar. Waa maxay habraaca fudud aad marayso markaad lacagtaa u tuurayso? Su-aashadan mar saddexaad ku celiyo. Waxaad sheegtaa macaamiil haddii aad tagto goob ganacsi oo laga isticmaalayo emergency number, islamar ahaantaana aad doonaysa inaad u duurto nus dollar. Waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro markaad u tuurayso nus dollarka. Su-aasha saddexaadna waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaad sheegtaa macaamiil habraaca fudud ee la maro marka aad qof aanan kula joogin lacag aad u direyso, islamar ahaantaana top up ahaan aad ugu direyso adigoo aanan isticmaalin adeegga e-dahab ama easyload aanan uga dirin, sidoo kale scratch card-ka la xoqdana aanan u yeerin ama furin qoraal ahaan aan ugu dirin. Waa maxay habraaca fudud ee aad qof kale lacag ugu diri karto weliba adigoo scratch card ahaan ugu shubaya? Su-aasha mar labaad aad dib ugu celiyo. Waxaad sheegtaa macaamiil habraaca fudud ee la maro marka aad qof kaa maqan lacag aad u direyso, islamar ahaantaana aad ugu shubayso kaarka hadalka adigoo aanan isticmaalin adeegga e-dahab ama adeegga easyload, sidoo kale scratch card-ka la xoqdana aanan yeerin ama furin qoraal ahaan aan ugu dirin? Sidee lacag ugu shubi kartaa qof aanan kula joogin? Mar saddexaad aan dib ugu celiyo. Waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro macaamiil marka aad lacag u direyso qof kaa maqan aan kula joogin, islamar ahaantaana lacagta kaar ahaan aad ugu direyso adigoo aanan isticmaalin adeegga e-dahab, sidoo kale adeegga easyload, sidoo kale aadan isticmaalin scratch card-ka la xoqdo adigoo u yeerinaya ama furin qoraal ahaan ugu diraya? Sidee lacag aad ugu diri kartaa top up ahaan qof aanan kula joogin? Waxaan filayaa in la fahmay, islamar ahaantaana laga soo jawaabi doono saddexdii su-aal aan weydiinay daawadayaasha ku xiran barteena Facebook-ga. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala su-aasha koowaad oo ah mid waajib ah iyo labada su-aal ee hartay uu qofka mid uu doono uu ka dooran karo in si sax looga soo jawaabo si aanu abaalmarino toddobaadka soo socda macaamiisha sida saxda uga soo jawaabta su-aalihii aan weydiinay. Macaamiil ku xirnow had iyo jeer barteena Facebook-ga Somtel Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynayaa insha allahu tacaala inaad si saxa uga soo jawaabtaan hadiyadaha aan ku bixinayno barnaamijka abaalmariye. Macaamiilka sida saxda uga soo jawaaba labada su-aal aan weydiinay wuxuu heli doonaa doonkal 4G ay ugu jirto 20 GB. Mahadsanidiin.